socodka mustaqbalka kabaha bedeli doona kuwa yaga caadiga ah. Kabo qiimo ahaan ka bilaabanaya $1,400 oo kuu suuragelinaya inaad ku socoto xawaaraha orodka ayaa la soo saaray. Yacni socodka caadiga ah ayaa u dhigan sidii inaad ordayso. Kabahan ayaad la xiranaysaa kabahaaga. Moonwalker waa magacooda ayaa ku shaqaynaya tiknoolajiyadda adduunka gilgishay ee AI-ga ee ah Artificial Intelligence. Waxayna leeyihiin awoodo aan xitaa la odorosi karin, sida haddii aad la fuulayso meel kala sarayso sida jaranjarooyinka iyo wixii la mid ah. Caqliga macmalka ah ee ay ku shaqeeyaan ayaa kuu suuragelinaya inaysan kula dhicin maadaama ay leeyihiin lugo ay ku socdaan. Waa tan labaade, meelaha godadka ah ayaa loo nashqadeeyey kabahan in aanay kula dhicin oo ay iskood isku xakameeyaan. Kuma dhibtoon doontid meelaha wareegga ah ee luuqluuqyada ah, iyagoo weliba ku sii jeclaysiin doona socodka. Balse waxay sheegtay shirkadda soo saartay kabahan in marka kuugu horayso aad u baahan tahay la qabsi ama barasho. Mararka hore waxay kula noqon doontaa inay adag tahay ku socodkooda, laakiin mar haddaad fahanto oo aad barato adeegsigooda, waxay u badan tahay inay balwad kugu noqoto. intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Hada billahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.